assalaamu <Siser> caleykum daawadayaal kuna soo sí dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya muran xooggan oo ka taagan hubkii sanadii ciidan ee lagu qabtay dekeda weyn ee magaalada muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogagga s c oo fariin deg dega soo diray iyo xildhibaano dalbaday in hubkaasi si degdega loogu wareejiyo ma al-shabaab ayaa loo waday mase sidoo kale s c ayaa loo waday woree waqooyiga ayaa ka faa'iidaystay inay hubkaasi ay dhexda ka qabtaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka kale y warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya falcelin xoogan oo ka dhalatay tillaabooyinka uu qaaday raiisal wasaare xamse cabdi barre isla markaana ku aadan laba arrimood u siyaasada amniga iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda waddanka ay ra-yisal wasaare hadalladiisu si gaara u taabteen halkan ayaan idinkugu haynaa xog faahfaahsan oo ku aadan arrinta ay dad badan ka cududaarteen ee sida deg dega su-aalaha layskaga weydiiyey waxaad sidoo kale daawan doontaan siciid cabdulahi deni oo ugu dambeyntii geedku-xir ka dhigay dhammaan siyaasiyiintii doonayay in ay dagaalka ku qaadaan doorashada dhaqdhaqaaqyadu markaan waxay ku hareen magaalada garowe caasimadda puntland oo kaleya halkaas ayayna dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan beelaha cali salemaan iyo sidoo kale ciise maxamuud waa cismaan maxamuud madiri doonaani gurmad kale maadaama si deg dega loogu baahan yahay gurmed in la gaarsiiyo gobolka sool waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkeenna qeyb ka ah cabdikariin xuseen guleed oo markaan jawareer culus kala kulmay xilkii loo dhiibay iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah oe uu doonaya markan in uu isku badbaadiyo oo sumcaddiisa uu ku raadiyo gaalkacyo miyuu mideyn waayey somalilan iyo sidoo kale dowladda federaalka miyuu mideynaya qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo farreen deg dega ay soo gaartay islamarkaana ku aadan wadamada carabta oo midkoodu doonayo inuu howlgallo xagga cirka uo ka bilaabo islamarkan uo buuxiyo kaalinta turkiga muuqaalka sheergaro lgsaar la wadaag saaxiibada aragtida qeybta hoose nogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka aanu ku bilowna waxaa soo baxayay khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhashay saanadii ciidan iyo sidoo kale hubkii dhowaan lagu qabtay dekeda weyn ee magaalada muqdisho ganacsatadii wada hubkan ayaa markay arkeen in hay-adaha ammaanku ay ku war heleen hubkan iyo sidoo kale in uu markabka la socday ayaa waxaa bilowday in ay kala carareen dhammaan ganacsatadii hubkan iyo saanadan waday kuwaasoo qaarkood ay si deg dega kaga baxeen goobta sida daraaddeedna waxaa la waayey cid ku qoran konteynarada marka laga reebo shaqaalihii sida gaarka ah howsha xamaalka waday hay-adda sirdoonka soomaaliya ayaa qabqabatay shaqhsiyaad ae kaga shakisay hubkaasi balse goor dambe xildhibaanno ka tirsan baarlamanka federaalka soomaaliya isla markaana ka soo jeeday s c ayaa ku dhawaaqay in hubkan uu yahay mid laga leeyahay degaanada s c wax hubka qayb ka ah islamarkaana la socdo saanad ciidan oo ay ka mid yihien raadiyaasha gacanta ee ciidanku ay adeegsadaan iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah iyaguna raadiyaasha warbaahineed ee loogu talo galay in ay baahiyaan wararka iyo sidoo kale baraamiijyada la xidhiira xaladaha dagaal si dadka deegaanada s c loo dhiirigeliyo raadiyahan ayaana la doonayay in laga hirgeliyo magaalada lascaanood iyo deegaanada kale s c raadiyo sida inoo xaqiijiyeen warar kala duwanna waxaa arintaani ay tahay mid ku biyo shubatay markaan gobolada s c waxaana qoorta kaga dhigay islamarkaana haysta saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka soomaaliya kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda somalilan islamarkaana si so deg dega u dalbaday in arrintaasi baaris lagu sameeyo iyadoo weliba la marayo hannaanka gaarka ah ee nabadgelyada waddanka koonteynaradan iyo agabka ku jira waxaa si toos ula wareegay ciidamada dawladda iyagoo weliba si toosa loo xaqiijiyey in loo kala dafay loonana kala cararay islamarkaana aanan jirin markaan koonteynarkaasi hob ku jira dariiska ciidamada oo ah mid si gaara maalmihii ugu dambeeyey ay ugu labisnaayeen ciidamada c c oo ah dariiska kaymaha midkiisa baraha yaryar leh oo aan ahayn tuutaha barweynaha ayaa ah midka sida weyn ayagana meesha kaga buuxay oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka waxaa la moodayay markii hore in mid ka mida ururada hubeysan ee soomaaliya ku sugan ay ku socdeen saanadan ciidan balse arrintaasi waxa ay meesha ka baxday kadib markii xildhibaan dayax dayib xildhibaan dayib dayoox oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya uu sheegay in hubkan iyo saanadoodaba ay dadki cc u baahan yihiin in loo sii daayo mar haddii laysku s sawiroy isla markaana ay kooxooda la magac baxday sodon dilayaashu ay markaan isku sawireen oo ay la baxeen sida uu sheegay konton conteyner qabte dhinaca kalena waxaa soconayaa baabulka ugu cusla oo ay sameynayaan ciidamada somalilan somalilan ayaa bilowday dabaaldeggii ugu ballaarnaa isla markaana ay doonayso inay ku xaqiijiso in ay si deg dega ay gacanta ugu dhigto وقال الله سعنو ذاك قبل كسول سغذي دحيق حلق الى عاوة ايه دا دا لدو صعون ايان اسلام اركانا وحا صعون ايه قرمدية دا عيدان ايه كبح ايه ملك الادوان او سن ديقا ندى السومالي لان يدو ولي باللغة باين الكيمة دا حوين موسى بيحي عبدي ايه اللي حقي إن ايه المليشيات ايه عين ديقا انك الادوان اسلام كان ايه قدها او deegaanada s c hoostaga magaalada laascanood ee gobolka sool sida aynoo xaqiijinayaan wararka aannu ka helay noojiidaha hore ee dagaalka ee magaalada laasacanood ciidamada s c ayaa waxa ay weli ku howlan yihiin sidii ay ugu adkaysan lahaayeen difaacyada ay ka samaysteen waddada laamiga ah ee yagooriya laascanood inkastoo laga cabsi qabo mar uun inay ruqaansadaan sababo la xidhiida in qeybaha kale ee magaalada ciidamada ka dagaalamaya ay yihiin kuwa aada u jiliicsan marka la fiiriyo ciidanka ogaaryahan sareemaalka iyo sid waa majarteenka iyo sidoo kale ciidamada kale ee kasoo jeeda beelaha ogaaryahan bahasame baar same iyo dhammaan ciidanka kale ee beelaha dhulbahantee ku sugan aagaase jaamacsiyad ayaana waxay sheegeen in ay cududooda iyo sidoo kale muruqoodaba iskugu geeyeen wadadaasi si ay u godoomiyaan islamarkaana ay kaga xiraan ciidanka somalilan goobaha ay

iyo sidoo kale in ay ka leexdaan jiida kale ay ku aadan yihiin ciidanka ku sugan aagga samakaab kuwaasoo dadaalkooda ku bixinaya gudoominta waddada gurmadyada ciidan iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka socda dadka deegaanka islamarkaana u badan beelaha kale ah habar jeclo iyo sidoo kale habar yuunis waa habar awal ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo ku sii kordhaya jiidda hore ee dagaalka halkaa dhinaca kalena ay jiraan gurmadyo kala duwan oo ka baxaya isla habar jeclo qeybo ka mida iyo sidoo kale habar yoonis kuwaas oo iyaguna dagaallo ay ku dhex marayaan aagga cali saahid iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha gobolka togdheer madaxweyne muuse ayaana waxa uu amar deg dega uu ku bixiyey in dagaalbeleedkaasi la hakiyo si loo helo fursad weyn oo lagula dagaalamo s a c da hubaysan ee markan ku sugan aagga magaalada laasacanood ee gobolka sool waa in la qaadaa tillaabooyinka ugu dambeeyey waana in laga dhabeeya hab walba iyo qaab walba oo lagu xaqiijin karo gacan kuhaynta magaalada laasacanooda iyuu yidhi madaxweyne muuse biixi dhinaca kalena waxay sheegtay somalilan in haba yaraahtay aynan aqbali doonin in dowladda federaalku ay sii dayso hubka iyosaanada ciidan ee lagu qabtay magaalada muqdisho haddii dowladdu ay sii dayso arrintaasi waxay noqon doontaa in weerar toosa ay ku soo qaaday somalilan waxayna taasi ka dhignaan doontaa in la adeegsan doono dhammaan cududa kala duwan ee layskaga daafici karo dowladda federaalka iyo sidoo kale huwanta ku sugan aagallaas canood ayay yidhaahdeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan oo hanjabaad u diray dowladda dhexe ee soomaaliya sida la aaminsanayahana waxaa bilowday habqan colaadeed oo markan meelo kala duwan ka qarxaya islamarkaan u muuqda inuu yahay mid isirsiifayn ku salaysan madaxweyne siciid cabdulaahi dene ayaa dhinaca kale waxa uu bilaabay qorshayaal uu ku dhabar tooganayo dhammaan hab walbo oo siyaasiyiintu ay doonayaan inay kaga qayb galaan doorashada madaxtiinimo ee puntland madaxweyneha puntland ayaa ku wargeliyay dadka magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolada mudug iyo sidoo kale nugaal iyo bari inay u diyaar garoobaan doorashada islamarkaan ay qabtaan doorasho xor iyo xalaalah iyadoo laga fogaanayo siyaasiga danaha gaarkaa wata madaxweynayaashii hore ee puntland iyo sidoo kale xubno ka soo noqday wasiiro iyo kuwo taliyaal ka soo noqday

hal maalin marsiiyey ama hal hameyn uu marsiiyey dhammaan sanaadiiqdii codbixinta ee la geenayay gobollada mudug iyo sidoo kale nugaal iyo qeybo kamid a gobolka bari gaar ahaan magaalada boosaaso dadaalka ugu badan waxaa bixinaya saraakiisha ciidanka b s f kuwaasoo doonaya in madaxweyne siciidana ay ka hor istaagaan hab walba oo doorashadan uu qabanayo waxayse sheegeen in doorashodhiig uu ku daata mooye ayna mid kale ka dhici doonin smli oo aysan ka dhici doonin puntland ما دام وادك سنة يمد وودي ودي عيدا مدى سيدا قارك أو تابران هايدا الدفاع حيبها إيا سيدو كلا بيريقة إيا بادا وإلا لادا بادا إيا بيريقة إيا هايدا الدفاع بونت لان هل كدين عيدا يناي كسو هر إذا مدى بي ام بي في سيدو كلا بي اسف أيا اسكو هوري ماانا يدو رشو ينكان هدان دين عكلا هادل كودك نو وحينا أم وقدان إنا كوا كلا تاقير سن معارضك إيا دني. مدى ين ووتي عيدا كبين بيه ilaalada xeebaha badda iyo biriga ee puntland iyadoo weliba sidoo kale ciidanka hay-adda difaaca puntland ee b s f ayana ay markaan u taagan tahay difaacidda puntland iyo sidaa la tilmaamay ka hortegidda isku dayyo loisku dhifto bulshada wuqaalka shier gare olxsaar la wadaag saaxiibada aragtida qeyb toosan noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo